kulankan waxa uu ahaa mid soo dhaweyna oo ay bulshada degmada buursaalax u sameeyeen wafdiga madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi deni. Bulshada horumarada ay sameeyeen, baahiyaha deegaanka ka jira, iyo taageerada xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi deni, isimo waxgarad iyo siyaasiyiin madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey horumarada ay samaysay degmada buursaalax iyo baahiyaha haatan ka jira, kuwaasoo la xiriira wax ka qabashada xarumaha bixiya adeegyada bulshada oo ay qaybtood degmada ay ka dhiman yihiin. Haatan arneyd ee loo sameeyey ee looga sameeyey degmada buursaalax ayuu daba joogaa. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo aadka u wanaagsan oo aad noogu timaadeen noona soo booqateen. Waxaad dareemaysaan dadka deegaankan inay yihiin dad nabadda jecel, dowladnimada jecel, isku xiran oo walaala oo aada u wanaagsan. Annaga buursaalax waxaa noo dheeri ah, waxaan ugu furan barakacayaashii iyo dadka ka yimaada magaciis. Waxa weeye marka annaga buursaalax waxaan haddii waxbarashadu waxay rabtaa horumarin, biyuhu waxay rabaan horumarin, waddadu waxay rabtaa horumarin, gaari aan booris ma lihin waa sidii loo sheegay, gaari maxaa ahaa lagu qaado ambalaas umulaha lagu qaado ma lihin. Haddaan haweenkana waa iska jilicsannahay, waddada hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa sii mari doontaa oo sidii loo sheegay waa raf caadi ah. Tan kale oo la sheegayo waa mid maxaa ahayta iyaduna ciid. Haddaan nahay ururka haweenka degmada buursaalax, misna haddaan u soo daadego, horta intii la sheegay gaarigaasaan anigu ku dari lahaa, intii la sheegayna waxaan rabnaa in naloo qabto madaxweyne saciid cabdulaahi deni, adiga xukuumaddaada waa taageersannahay, soo dhowow. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, adiga iyo wafdigaaga iyo dowladdaada iyo marti sharafka iyo ciidamada soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Waa dalkaagi iyo dadkaagii, waa dadkii ku doortay, waa dadkii aada wax u ahayd. Annagu waxaanu ku dooranay adiga, annagu wax badan baanu isugu tashannay oo qabsannay. Laami baan dhisnay, iskool baan dhisnay, isteeshin baan dhisnay, laba qoloo jeelaan dhisnay, suuq baa la dhisay, wax badan baa la qabtay, ceel baa la qotay. Waxaas ciid uma qabanay dadku asagaa isku tashaday oo qabsaday. Wixii aanu kuu ahayn iyo wixii shacabka kuu ahaana ilaa maantaa lagu tusayo waad aragtaa. Taladu hadda waxay u taallaa wixii ka dambeeyey xisbiga ka ah. Intaas haddaad beeldareysidna adaa beeldareeyey, haddaad kasbatidna adaa kasbaday. Ay taalka iyagu ka ah. Halkan waxaanu ka rabnaa meeshaan hadda aad soo madhow 5 kilomitir joogto oo Riigo Malalaamiga inaad geysaanu rabnaa. Halkaana Bayro waa 18 kilomitir iyo 17 kilomitir midkeeda inaad geysaanu rabnaa oo aad ballan qaadid. Dowladda Puntland welibana dowladda maanta hoggaaminayo madaxweyne saciid cabdulaahi deni, waxyaabaha aan ka rajaynayna waxaa kow ka ah deegaamada ciddii wax qabsata oo wax muuqda qabata in loo qaato waxna laga barto role model ay noqdaan si deegaamadu ay u horumaraan dhammaantood. Wax yar haddaan xuso, deegaanka buursaalax la yiraahdo wuxuu ka soo jeedaa qiyaasta ilaa iyo 1988. In yaroo aad u soo jeesato oo tooshka Puntland ku iftiimiso buursaalax, buursaalax waxaan qabaa degmooyin badan oo muddo badan jiray inay ka horumarayaan. Xagga waxbarashada 20-kii sano madaxweyne, waxaan aaminsanahay tiimka waxbarashada ku sharaxi doona dadka ka soo baxay deegaankan oo miyi laga soo ururiyey oo 20-kii sano wax ku baranayay oo iskoor sare meesha looga baxay iyo hoose i dhexe iyo farsamo gacan, waxaan aaminsanahay 1000 qof inay dhaafayaan. Dadka oo dadka maanta Puntland u shaqeeya lafdhabarta dhaqaalaha ah, sumcadda dalka iyo difaaca dalka qayb weyn ka ah. Waxaan rabnaa marka madaxweyne intii dadku ay sheegeen in ficil loo beddelo oo runtii wixii lagu dari kara lagu daro. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuuryare oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey waxa uu bulshada degmada buursaalax ugu baaqay inay qayb ka qaataan horumarada socda, isla markaasina ay bixiyaan cashuurta si ay dowladda ugu fududaato gudashada waajibaadka shaqo iyo buuxinta baahiyaha gaarka ah ee degmada ay qabto. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan taabto. Waxaa horta waxaan idiin sheegayaa waxa laynaga rabo dhammaanteen waa inaan fasaadka la diriro. Hadduu kan wax dilan yahay, kan wax qarxiyan yahay, kan daroogada wadan yahay, kan qabyaaladda abuuran yahay, kan dadka kala qaybiyan yahay, inaan innaga reer Mudugii meel iska dhigno oo horumar u jeesano. Waxaad caawa horumar ka shaqayseen oo ka sharqamiseen laydii qabto
waxa asalo dadku inta fasaadka inay isku sina uga hortagaan ba horumar ku yimaada. Fariintii uu amiirku dhibay ahayn inaa cashuurta bixisaan inta aad sheegaysano dowladda aad ka rabtaan, dowladdu dhaqaaleheedu waa degmo waliba waxay ku darsatay ku faantaa wax lee anagu waxaanu nahay degmada ugu canshuurta badan, waxaasaan dhiibnaa waxaarnaa waxaan dhibnay waxna looga soo cesho. Madaxweynuhu xaggee waxaynu ka keenay haddayna canshuurta u dhiibin. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Puntland oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay, ayaa sharaxaya marxaladihii kala duwanaa ee degmada Buursaalax ay soo martay iyo haatan meesha ay joogto. Waxa uu bogaadiyey horumarada ay sameeyeen bulshada degmada Buursaalax. Aad iyo aad baan caawa, waxaan ugu faraxsanahay Buursaalax inaan joogno oo sidii loo sheegay waxqabadkeeda iyo abaabulkeeda iyo maamulkeedaba aan si dhow ula socday. Waxaan u malaynayaa anigu igama qarsoonayn mudane madaxweyne wixii degmada tan ay qabsanaysay. Markii anigu aan shaqaynayo wasiirka ahaa, wasiirka maaliyadda ahaa, kulajadii ugu horreysay oo halkan laga dhisayey, saaxiibadii u qalab qaatay, raggii intii ay awoodeen ku darsaday oo dowladda magaceeda ugu daray ayaan ka mid ahaa. Intii ka dambaysana waxqabadka degmadu sida loo tilmaamay ayay ahayd. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancaad waxa uu degmadani ku ammaanay isku duubnida iyo sidoo kale mashaariicaha horumarineed ee la xiriira bixinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ay siiso degmada Buursaalax, kuwaasoo dhammaantood si isku tashiya ay ku hirgeliyeen bulshada degmada Buursaalax. In degmada Buursaalax maamulkeeda iyo shacabkeeduba ay muujiyeen haybad aad u sarreysa, oo runtii markii la fiiriyo degmadu muddada ay jidhay aad uga baaxad weyn, taasoo keenaysa sida in badanba halkan laga xusay degmada xilliga degmada noqotay ha dhowaato, laakiin waxay degmo noqotay iyadoo qaangaar ah. Degmo waxay noqotay iyadoo leh dhammaan adeegyadii degmada Buursaalax waxay degmo noqotay iyadoo leh dhammaan adeegyadii iyo shuruudihii ay ku buuxin lahayd inay degmo noqoto. waxaan la soconnaa Puntland inay jiraan degmooyin lagu bixiyey sababo la xiriira dhinaca siyaasadda, laakiin Buursaalax waxay ka mid tahay meelaha lagu bixiyey inay buuxisay shuruudihii laga rabay. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Dini ayaa waxa uu bulshada Buursaalax uga mahadnaqay soo dhaweyntii ay u sameeyeen, sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaallada socda ee la xiriira horumarinta degmada. waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday in dowladdu ay xoogga saarayso kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha, isla markaasina ay sida ugu macquulsan lagu soo dhisayo golihii deegaanka ee degmada Buursaalax. waxa ay qabsatay iyo waxa ay tahay caawa halkaa wax badan laga sheegay. waxaanse inii sheegayaa haddaadan wax qabsan lahayn tuuladiinna ahaan lahayd in degmo laynoo siiyan. inaa wax qabsateen baa degmada keenta horta. marka waxqabadka aad qabsateen waxay kaga duwan tihiin degmooyinka kale. waxqabadkoodu waxqabad ku waayo ha degmooyin kale, muddo dheer bay dhismaayeen oo maalinba meel soo marayeen, laakiin idinku muddo yar baa waxaa ku xaqiijiseen inaad degmo dhisi kartaan. taas Puntland waad kaga ammaanan tihiin. degmada noociinoo kale ah carma ahayd iyadana saasoo kaleeto, muddo yaroo kooban intay aada u ballaaratay oo dhismatay ayay degmo noqotay. ku jirta dhinaca halkoo kaleeto ah oo laamiga uusan aada u marin, qorshe ku dhisantay xoog leh iyo dad isu tegay iyo fikir dhab ah oo runtii ah fikirka saxda ah. haddaan dadka aysan helin waxyaabaha ay magaalo ku joogaan, in magaalo la tuumiyo waa khalad. halka fikirka saxda ah wuxuu ka bilowday waxyaabihii aasaasiga u ahaa inay meeshan magaalo noqotaa. marka hore xoogga la saaray, ugu horreysa tacliinta, biyaha, nalka iyo wixii kaloo la halmaala. waxaa hubanti ah dadka maanta halka jooga
in badan oo kamid ah qaarkood sida uu sheegay amiirku miyiga ay ka soo xaroodeen si ay fursada u helaan, qaarna waxaa dhici karta ama tuulooyin kale ama magaalooyin kale ay ka soo guureen halka soo degeen markay arkeen facility-ga iyo waxa yaalla. Marka runtii Buur Saalax degmanimada ay qaadatay waxay ku mutaysatay sida wasiirka sheegay, waxay ahayd waxa ka muuqda oo ay qabsatay. Waxaan rajaynayaa inay degmadan noqoto degmo sii horumarta, agabkeeda degmanimadana sii hor kacda. Waxaan rabaa inaan caawa halka caddayno muddada kooban oo aan ka badnayn isbuuc golihii deegaanka degmadan in la dhisi doono haddii la helo. Maxamed Rasaas, Puntland TV, Buur Saalax.